madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu soo gaaray magaalo xeebeed Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxa si ballaaran ugu soo dhaweeyay dadweynaha gobolka Saaxil oo lulayay caleemo qoyan calanka jamhuuriyadda Soomaaliland boorar lagu xardhay sawirka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxana magaalada Berbera laga dareemay safarka wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku soo gaaray waxaanu madaxweynuhu u dagay oo abaar la lugayay shacabka isku soo baxay soo dhaweyntiisa iyadoo dadka wajiyadooda laga dareemay dareen farxadeed oo ay ku qaabilayaan madaxweynuhu oo deegaankoodii ugu yimid safar uu ku wal noqolayo xaaladda dad iyo duuyo ee bulshada gobolka Saaxil iyadoo bulshada isku soo baxday barxad weyn oo fagaare ah waxaana madasha kala hadlay dadka isku soo baxay maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin barasaabka gobolka Saaxil Cali Case wasiirka maaliyadda Dr. Saad Cali Shire maareeyaha degmada Berbera Saciid Xasan Cabdillaahi iyo Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh oo shacabka uga mahadceliyay sida ay u muujiyeen taageerada ay u hayaan xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne Biixi aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Berbera ee reer Saaxil ee dalalkooda muujiyay ee wadaniyadda muujiyay ee xisbinimada muujiyay temperature kaya baad ka kulula ka banaanka soo tuway soo dhaweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad oo daasadii reer Berbera mudane madaxweyne doorashadii hore markii ay hortaga ku jirnay mucaaradku waa gudib lahaa waxay ahaayeen afur taaga maanta waxaan ku leenahay sanka taaga baa soo dhacsaday waanu ku sidannaa maanta gobolka Saaxil uu hadlay maanta Berberina way hadashay waxaan leenahay Muuse mar labaad soo sidaa maaha laba fariimo bayna dirnay maanta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waynu hambalyeynaynaa waynu soo dhaweynaynaa waxaan aan idinku mahadnaqayaa iyadoo xagaaya oo kulayla soo bixitaanka aa u soo baxdeen madaxweynihiinna aa ku sharfaysaan aa ku salaamaysaan aa ku taageeraysaan mahadda labaad waxaan u celinaynaa guud ahaan gobolka Saaxil bulshada gobolka Saaxil waayo tan iyo saaka laga soo bilaabo tuulada ugu koobaysa iyo degmada Madheera iyo hadda inu Berbera joogna aanu kalaanin soo dhaweynta madaxweynaha waxaan idinka mahadnaqaynaa sida aad ugu adkaysateen cimilada kulul ee ilaa xalay ugu soo jeedeen soo dhaweynta madaxweynihiinna aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa waxa kale oo ay diyaar u yihiin markan inay dooran doonaan xisbigoodii kulmiye soo maaha inay xisbigoodii kulmiyana soo saaraan sal diyaar maaha shacab weynaha reer Berbera cimiladan adag u dhabaradayday ee caladay soo taagay sabi soo dhaweeyeen madaxweynahooda waan idin salaamaya waan idin mahadcelinaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magaalada Berbera waa magaalo taariikhiya oo fac weyn oo magaceeda xabaarada ku dheehan tahay waa magaalada habta Soomaaliland waa naaska Soomaaliland haba weeye madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadceliyay shacabiga magaalada Berbera ee gobolka Saaxil sida milgaha madaxtinimada leh ee ay u qaabileen dhammaan muwaadiniinta Soomaaliland iyo dunida gaar ahaan gobolka Saaxil inta degel oo ilaa saaka sacab iyo soo dhaweyn iyo kalgacal muujinayay siiba magaalada Berbera oo ah magaalada taariikhiga ah horumarka dalkana hogaaminaysa shacabkeeda ceedaan waa taagan oo aad iyo aad doonaasasi soo dhaweynta qaranimada ah waata ay Berbera ku dhisan tahay marka waa dadka taariikhdaale ee maxdibadaale ee intaa dayaad kala shaqeeyay ee Berbera maanta halkaa cadceedaanta ee qaranimadooda iyo dalkooda reesaan waata intaa ku soo absatay ku soo absatay Soomaaliland ee ka soo jeeday baxaya qoto dheer dalkooda horumarka gobolka Saaxil isaga hoggaaminaya horumarka dhaqaale
إسقاط جامد يا نبضة وأيكم تهيد كذا بربرة صوب خرطها بربرة كوردة وحي كل ما عدي أمر علي إلى هيدا تكسرك أقوتا يبدأ دقك يسود ويتا عدك سوء بربرة يساحر صور شعير دلتك شوتو لا يسكاشلو كدر عصرتو والمطر والكم ردشو مدني موسى بيح عبد المدحونه جمهورية سوماليلان أي يجري سوماليلان وحي مرسى مير آدية آدية سفرسة وأجيب فوق الدولية ما تشرب دول عن تتقرر كل الأدوك انت القرم يا الله يا تبعيدة وروح لحسرتك انت أفضل لها ذات المانتو مانتو ويقانان وانا الغسولان قرق سوماليلان هكو المرأي مدحوناها جمهورية سوماليلان مدني موسى بيح عبدي أي جواب بذي كبحيي هذا اللقاء سوياري وزيرك أرميها ديبادة أدالك تركي شاي واحد ترايك عار بورد صوب حي وزيرك التركي أرميها ديبادة وأرميها سوماليلان سوف الجنيي وبربرة سوف الجنيي يدك الديدة ويريد واحد كتب واحد ترينا يا إلى إثيوبيا إنت على السودان هذه مختصرة على أصول متحسسة تاسوا جف قرار السودان الآن أوزوك السودان يطاق بالمجلس السودان الآن ناق بالمجلس قرار تغيير مالي وحديثه كوريا وزير كوريا حمشون يتاسوا حلمت إلى تلاوه ورحمي وقربات كسوة بحر السودان الآن بحر ومتريا وأقوى رحلة أولاً بيل كسر حلو سوطرونيس